وأنا حصل حبض ما كوكو دعوة لوكا بتالاي هذا هو إلنا خو يس لوكتا حنون تلوكتا فيري لوكتا فيري بدي كدا أي واحد هنا توه هذا نتوك تشوت كذا بيعمل حبضي يكر ياس وريدي هذا لين كان أصح حبض وريدي أو بحست وحالة غير حبضها سنة كذا بقى معذان عند بلي هو أودي واي إنه سيمر ماشي هو نقي يعني إيه مجديو إنه واحد اللي بقى استمع أغني كاس ما بيجي جدو أغني كان أنا مال لوكا ماشي ما بتاع كده عين waxaan saaranahay gaari ambalaas ah oo lagu sii sido Hibo Maxamed Maxamuud oo kamid ah horyaasha Muqdisho Hibo waxaa dhaawac ka soo gaaray gaari Cabdibila ah oo jiray mooto iyada u dhaweeyd xilli ay ku gudo jirtay howlaha shaqo Hibo waxay ku sugnayd xilliga waxay soo gaareen wadada Makka Al Mukarrama oo banaanbax hoogan ay ka dhigeen bajajlayaasha Muqdisho gaari Cabdibila ah oo ku dhacay mooto bajaj ayaa mootada waxay ku sii dhacday Hibo Hibana dhaawac daran ayaa waxa uu ka soo gaaray lugta bidix Hibo telefishin kreis ayaa waxa uga warbixisay sidii wax u gaareen iyo xaalka sidoo ahaa marka dhaawac uu soo gaaray waa maasan tahay marka horeate ani waxaan joogay goob ay ka dhacaysay banaanbax ay dhigayeen bajaajlayaal xareysan oo jidka ay xirteen waxaa soo maray ciidamo far badan oo isugu jira military iyo nabad sugid iyo maxay ahaato asluub intaba way noqonayeen لكن gaari Cabdibile ah oo maxay ahto oo nin qore wato iyo mid kale ay saaran yihiin oo darawalka ah wuxuu bilaabay inuu jidka xoog ku maro kuwaana waxay dhahayna toogo hadaan toogo shuta ka dambeeyay amal xabadii oo kor iyo hoos u riday alaasti uu dhaxmari waayay ciidanka wuxuu awood uu ku bixiyay amba inuu maxay ahto xoog ku maro uu rabay uu ku bixi waayay waxaa ka dambatay dadkii oo banaamixay oo darawalada ka xay mootada kadib gaarigu wuxuu bilaabay inuu jajabiyo mootooyinka أنا وحى يقول ده أي أنا مركو حصل هذا لأن كان أصح بده وريدة أو بحست وحال غير أحب هذا سنة كذا بإيمانا بالقالة راسه قالة دي أراسه ما جي وحو كذا بك يعني موتة وججبين أو طورة موتة دي أبرت يقول ده هذا ده عسل وسو جاري الحمد شكر على من هرت إن ما نجبين أو إلى وقبل بعد يجبتان إيه محي أعطوا إن أو نبك أو نقدر مد مركاسي أو لقطة إذا أم بأي كلا كيوسو لكن أنا مركي أمشي لقى قاعدة طويل أو ورياء هاي يري iyo waxa ay qaadeen qof darawal ah mooto soo saareen lugtana dhaawaceed waa dhaawac weyn aad waxa gaaray ugu dilaac lugta dhana dilaac waa qaybta jilib marka dhibaatada oo intaas ay ugu soo gaartay ani mane walaahi waxaan ugu noqoto wax argagax ah maadaama meel u baxsadana aan aqoon waayay xabaduna meel kasta ay ka dhacayso ciidankana xabadu ay si inda la'aana oo ninka Cabdibila saaro la'aan oo xabadu u ridaayay darawalkan uu awood si uu u qaato inuu jijibiyo kaliya mootooyinka oo meesha yaala mootada iyo tuuriya uu keenan meel derbiga ugu gabaay derbiga ugu dhacday marka mootadaas soo tuuray ugu dhacday ani Cabdibili uu awoodi waayay inuu sii mar meesha uu noqo yani ima jeediyo inuu wax hadda dib geysto ma ogninkaas maba ii jeedo ninkan ani meel luuqi aad meesha mabta ku dhacay luuqi aan ku dhacay mootadan iga daba ima mootadu oo sastu u soo tuuranay ani ugu dhacday koogaraad anuu iska maan dhicin oo mootada ay ridso ma mootada xooli Cabdibili ku soo jijibinayay ana dusha iga imaatay lugtii marka dush marka wax kaaga imaadaan waa dareemay hore u dhaceysa ma wax ka tan weyn waaye sidii aad dhulka ugu dhacay jilibka ilaa waxa jeexmay gudaha ilaa banaanka hadda marka laakiin jibniin ilaahay igana jeebay alxamdulillaah horta qof bila aadan iyo baawur isku xog ma ahan ma taarteen gaari Cabdibili ku beesana ahaa waliba xanaaqsan mootooyinka markuu taasto la dhacayo turisko ku qaadaayo mooto mootooyinka kamida meesha iska taarta aan darawal wadin baa aan ugu dhacay taasana lugteeda maxay ahaato dhaawac soo gaarsiisay oo Cabdibila saa ku soo tuuray meesha ani marka hore horta jug inay ugu dhacdo mooto ugu dhacdo waa dareemay laakiin waa naxay xasar xabad ma ku dhacdo dhulka aba taalaay hadana way ilaa qowaysay lugta ay xanuunta lugta fiiri lugta da fiiri dhiga ka daay dhigiya arkay waa naxay mar ma sarkayga ha kamid ah dhalo madax igu xirnaada lugta iska xirig waa awood waa ina ka wiil meesha joogay oo yiraahdo idaacad mustaqbal ka shaqeeya iyo wiil kale darawal ah meesha iga qaadeen mootada isaaray ani kaamiraankayga waa horoba cararaba xilligaas ani meesha yaalo maba war umaana han daara kaamiraanka kadib aa wiilkii darawal ahaa wuxuu yiri gabadhii war halkaas gabadha kugu wuxuu xagga macnaa mootada saarana kaale imaam sidii ay wiilkii ugu ogaaday taar ma is ogeen ani because meesha wax ugu dhaceen waa meel goolad ah aan la ogaan karin oo waxa isla derbiga ku gambo xabadan derbiga ugu gambo maadaama xabada dhanka loo ridooyo hadaa dhanka aad iyo kugu dhicin laakiin dhanka usoo leexa isdhahay walaal qof dhibaato ku dhacda iska dareemi karta Soomaali alxamdu shukr caalamiin laakiin hadda xoo xanuun aad dareema maadaama jirkay qayb kamid u dhaawac yahay ugu dambe walaahi wax kusoo gabgabay ma qaano waxaan dhihi lahaa maadaama ciidamaduna ay yihiin dadka ammaanka xaqiijinaya waxaa looga baahan yahay oo inay ilaaliyaan shacabkooda.
أبوكر محمد كنان رئيس تي في مقدش.